kadib markii horantii toddobaadkan uu gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka wuxuu eedeymo kala duwan dusha uga turay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee jaamacadda Camuud oo ku tilmaamay inay yihiin saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka wadani ayaa waxay arrintaasi sababtay in guud ahaanba gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka wuxuu ka mid ahaa ardayda wax ka barta jaamacadda Camuud guud ahaanba laga joojiyo waxbarashadii jaamacaddaasi ayaa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka wuxuu maanta wax ka weydiinay sababta looga joojiyo waxbarashadii jaamacadda Camuud ayaa waxa uu nooga warramay sababta keentay sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu sheegay in jaamacadda Camuud ay noqotay goob reereed waa sida uu hadalka u dhigay maanta ay soo food saartay maalin madow tacabkii ummadaas ay soo geliyeen oo maanta meel cid la ku khasaaray kadib markii xisbi gaar ay gacanta u gashay kadib markii beel gaar yeelatay isla mar ahaantaasina waxa weeye aniga arintayda maanta dib iguma hayso jaamacadda kala dalka jira waqtiga yar kooban aan ka dhameysan doono oo bedelka aan meeshan ka qaadan doono marka wax alaaliya waxaanaga igu haysaa ma jirto laakiin waxa meesha taala waxa weey in jaamacaddi umadani lahayd la badbaadiyo waxa sidaad u sheegtay waxa weey xubna ka tirsan xisbigan walaalahanahay wadani uu ka mid yahay madaxweyne ku xigeenka jaamacadda Camuud maxamed langare ayaa maalin dhaweeyte wuxuu si qaawan u weeraray gudoomiyaha xisbiga injineer Faisal Cali Xuseen isagoo ku eedeeyay inuu noqday afayeenkii xukuumadda isagoo gudoomiyaha xisbiguna horay ugu jawaabay dawladda Soomaaliya waxa ayaan daraa in jaamacadda Camuud qaranimadii Soomaaliland ay ka hortimiday maadaama gudoomiyaha xisbiga uu cidow dalkan taariikh ku leh madaxda dalkan kamida uu qaranka difaacay in jaamacaduna taati lumida iyaduna Soomaaliya ay difaacdo marka anigu jawaabtii ku habboonayd anoo gudoomiye ku xigeenkii xisbiga ayaa waxaan ummada u iftiimiyay in magaci jaamacadda la kufsaday lagu waxa weey lagu been abuurtay jaamacaddu ay hoggaan leedahay ay gudi booda ay leedahay marka in jaamacadda iyo siyaasadda la kala dheereeyo ragga walaalaha xisbiga ka tirsan oo day fiidiyoyadooda aad wada haysiin iyagoo xisbiga muayid u ah oo calaamadahoodii xiran inta jaamacadda laga fogeeyo waxaanu anagu xisbi ahaan sugeynay in jaamacaddu talaabo qaado raggii talaabo laga qaado la eriyo jaamacaddu si ay xalaal u noqoto taa bedelkeygi waxa dhacday aniga oo shahaadooyinkayga kala duwan aan horeba ugu haystay degree kala duwan ay ugu sababtay in bari dhaweeyta maadaama aan madaxnimo dalkan ka rabo in aan aqoon u yeesho shariicada Islaamka umban kulliyadda shariicada Islaamka uu galay imika sanadkii saddexaad aan galaynay marka waxaaniga ay dib oo igu haysay ma jirto laakiin waxa ceeb ku ah dowladnimadeennan Soomaaliland oo jaamacadda nafta dul dhigtay oo jaamacaddana aasaaskeegii waxa weeyo golaasheegii Maxamed Xaaj Ibraahim Ciigaal lahaa mucaawimadii u horeysay ee dowladda Jabuuti na soo siisay library-ga buugti la keeno Axmed Xaashi Abiib uu keenay iyadana looga sidii jaamacadda markii dambe waxa weeye looga farmaroojiyay marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan jaamacaddi Camuud in maanta ay soo food saartay maalin madow tacabkii ummadaas ay soo geliyeen oo maanta meel cid la ku khasaaray kadib markii xisbi gaar ay gacanta u gashay kadib markii beel gaar yeelatay isla mar ahaantaasina waxa weeye aniga arintayda maanta dib iguma hayso jaamacadda kala dalka jira waqtiga yar kooban aan ka dhameysan doono oo bedelka aan meeshan ka qaadan doono marka wax alaaliya waxaanaga igu haysaa ma jirto laakiin waxa meesha taala waxa weey in jaamacaddi ummadani lahayd la badbaadiyo maxaa sanad walba madaxweynaha qaranka ugu soo safraa haday beelileeda maxaa madaxweynaha qaranku sanad walba ugu soo safraa haduu xisbileeya dadka yaan been loo sheegay meeshani jaamacad maaha imika iyadoo inuu ogeyn muddooyinka u dambeeyay maadaama aanu gobolkan aan ka soo jeedan xuquuqaal u ahay waxa gudoomiye jaamacadda Camuud uu soo jeediyay in haddii ay tii Ilaahay u timaado oo geeriyoodo in jaamacadda lagu dhaxaaso taasoo bulshada gobolka ku dhaqan aan fariir ku keentay maxaad qofku meel haduu leeyahay meel beerihiisa astaysto laakiin jaamacadda lagu dhaxaaso dee waa jaamacaddii waxa weey xabaala laga dhigi maayo jaamacaddu xabaala noqon mayso jaamacaddu reer yeelan maayaan waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka awdal talay cid gaari gacanta ku haysato magaci jaamacaddu aanu jirin annaga cashuurtana laga qaaday percentage-ka kala wareejinta dawladda hoos u saaran iyo tabiyaha u saaran ani horta shakhsiyan maanta laga bilaabo laga qaadi maayo de aniga maanta jaamacadda Camuud kaliya lagama eriyin
كوي تعبك جليا مالين عط لو شكتي يدو مركزين اللوغة فائدة استو وقت قاسنا سيستم كي جري أو إسلا هيبتن مات جامعة داها ديكو قدوسين دونا لكن واي دماتي أنا قونا موقف كان كقبنو مركا إن شاء الله عيدو أي بحر حسبيهان سو ساري دونا إيا الرباط كي دورا شرا وحي دباتا دي دل كان كيستين أنو سو ساري دونا وحن نكجل دبات تيجي دونا عيد كستو جامعة داسي جامعة سومالي لان هانا او تاغيرتا أما جامعة وحويا او تاغيرتا دل كان إناي وحترتو رباط دا كو هبوم بان او جين دونا كوفسك جامعة دا كردعي iyo xiyalad kaasi ka dhacay inamada baraha bulshada wareejinayna waxa laahay reer reer wax ma baro reer reerna awoodu ma sheegan karo waxa weey jaamacadda xeerkeega waxa ku qoray la soo farageliyay meheradeenii de aynu go'aan ka gaarnay sida aynu meheradeen u badbaadsan lahayn meheradoodii bay badbaadsadeen de inta kalena waxa laahay tashada oo dad bad wax barayseen qolo wax miidan baraynina daraga kala dhimaamkuna waxa laahay jaamacadaha kale gobolka la tayeeyo jaamacadaha kale dalkan ha laga furo gobolka awooda leh loo soo gurmado